guddida doorashooyinka somaliland dhowaan waxay ku dhawaaqeen natiijada hordhaca ee doorashadii 13-kii noofembar ee sanadkani ka dhacday somaliland waxaana ku guulaystay musharaxiinta xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliici oo markii labaad noqon doona madaxweyne ku-xigeenka somaliland in uu mudane muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan sayliici maxkamadda dastuuriga ee somaliland oo iska leh natiijada kaba dambaysta ee ansixinta doorashadaasi ayaa maanta arrintaasi ka fadhiisatay guddoomiyaha maxkamadda sare ee somaliland rofeser aadan xaaji cali waxa uu sheegay in doorashadii 13-kii noofembar ee sanadkani ka qabsoontay somaliland aanay wax cabashaa ka soo gudbin xisbiyada siyaasadda ee somaliland ee ku tartamayay jagadaasi islamarkaasina ay sidaasi ku ansixiyeen madaxweynaha somaliland ee shanta sano soo socda inuu noqdo muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliici waxaanu yidhi in xisbiga kulmiye oo helay tirada ugu badan codadka kuna guulaystay tartanka doorashada musharaxiintiisuna ku guulaysteen xilalka madaxtooyada jamhuuriyadda somaalilan oo kale ah kow musharaxa koowaad ee xisbiga kulmiye mudane muuse biixi cabdi xildiid oo uu ku guulaystay jagada madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan laba musharaxa labaad ee xisbiga kulmiye mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil shire oo ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaalilan qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 8-ka bisha 11-aad 2017-ka guddiga garsoorka kow aadan xaaji cali axmed guddoomiye maxamed cumar geelle xubin cabdiqaadir axmed maxamed xubin maxamed faarax saciid xubin cabdiraxmaan jaamac xayaan xubin cabdiraxmaan xasan nuur xubin cabdilaahi cabdi aadan xubin cali shucayb sheekh ibraahim nuur xubin cabdiraxmaan xuseen caynaan xubin yaxya cali idriis xubin axmed diiriye qaalib xubin sahre ismaaciil oo ah kaaliyaha sare ee maxkamad sare dastuuriga ah dhammaantoodna way saxeexeen madaxweynaha la doortay ee somaliland muuse biixi cabdi ay maanta sida rasmiga u ansixisay maxkamadda sare ee somaliland waxaa hor yaala caqabado badan oo ay ka mid yihiin sixir bararka iyo wax ka qabashada shaqa la-aanta baahsan ee somaliland saamaynta weyn ku yeelatay maxamed yuusuf imaan bulsha tv hargeysa